بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هان سو دوينينا تلفزيون كا جوب جوب دادالكا وكو بحينايو موجينتا درينكا بحضا وحبرشا دا قودة هان غارة هامي دا قودة كسيدة قبل كبنادر كا جوابا يا دعدا دي كدعدا دي يا مصيبة دي كدعدا دي زوبة مركو غور ريسو حان تعسيكا درينا دادكي ma u direyna ehelkii iyo asxaabtii iyo qoysaskii qaraabada ay ka geeriyoodeen dadkii ku waxyeelloobay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dibkaas dhacay. Waxaan u duceynaynaa intii ku dhaawacantay, intaa hantida beeshayna, waxaan u rajaynaynaa insha allahu tacaala bedel khayr qabo. Intaa kadib, midowga dugsiyada gobolka Banaadir oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxa uu ka qayb qaadanayaa ducada iyo deeqda abaabulan dadka ay saameynta ku yeelatay Soomaaliyeed in gacan ay ka geystaan oo qayb libaaxna ay qaataan hadduu Ilaahay idmo. Annaga deeqdeenna ugu weyn waxay noqon doontaa insha allahu tacaala marka laga reebo tii maadiga ahayd ee waxdheefka ahayd ee ololaheeda aan ku jirno, in aan uga qayb qaadan hadduu Ilaahay idmo waxbaridda dhallaankii waalidkood ku waayey dhacdadaas musiibada ahayd. Markii horena ay noolaayeenna hayay noloshooda iyo waxbarashadooda, maadaama dhinacaas ay kusoo furanayso oo dhinaca waxbarashada aan taa kula ka geysana insha allahu tacaala horaan u ballan qaadnay mar kalena ku celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala kaalin mugle inaan ka qaadano. Horey waxaan u tagnay isbitaaladii dhiig hadday noqoto iyo dhaqaale hadday noqotaba qaybna waan hormarinay qaybta kalena insha allahu tacaala labada maalmood soo socota ayaan rajaynaynaa inaan maaragtay awooddeenna oo midaysan aan isugu geyno. Mar kale ayaan isu wada tacsiyeynaynaa bulshada Soomaaliyeed dhibaatada dhacday. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in aan kasoo kaban doono hadduu Ilaahay idmo dalka iyo dadkana insha allahu tacaala inuu badbaadiyo markasta. Khayr iyo horumarna waan rajaynaynaa hadduu Alla idmo. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan baaxda waxbarashada annagu ma wada nihin tacliinta dalka oo dhan gacanta kuma hayno. Waxaa jirto qaybo kale oo xanaanada caruurta iyo maxaan ku dhahaa tacliintii sare ee jaamacadaha iyaguna sidaasoo kale insha allahu tacaala maadaama umadku ay noqon karaan kuwo yaryar oo ka hooseeyo marxaladii dugsiga hoose ee heer xanaane ay joogaan xanaanooyinku inay ka qayb qaataan marxaladii waxbarashada sare ee jaamacadeedna jaamacadaha jooga. Oo runtii aan aaminsannahay dadaal fara badan inay bixiyeen oo deeqdoodii iyo ducadoodiiba ay geeyeen cisbitaalada wax weynna runtii ay ka qayb qaateen gargaarkii qaybtiisii koowaad. Qaybta labaadna waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala iyagana tacliinta sare in ardayda noocaas oo kale ah ee ku waxyeelowday waalidkood ku waayeyna inay tacliintooda insha allahu tacaala inta ay hayaan usii wadi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waa jiraa tirakoobka guud ahaan dalka dhan uu ka socdaa. Annagana insha allahu tacaala midda heer qaran ayaa maaragtay aan wax ku dhisi doonaa hadduu Alla idmo. Kolley guddi heer qaranaa jiro in la isbarbar ordana ma fiicno. Annaguna si gooni inaan tirakoob u sameyno mas-uuliyadeennana ma aha, laakiin markastaba dadka qaabilsan ee tirakoobkaas qaabilsan xogta ay soo ururiyaan ayaan ku dhisi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo koonfur galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.